وعيده عيده عيده عشيري درس وانا قبال عيد العافيه عيد مبارك عيد وانا احسن كعيده وعيده عيده عيده عشيري درس وانا قبال عيد العافيه عيد مبارك عيد وانا احسن كعيده سلام الله عليكم كل انتوا وعنا وناكسن داوديش النداء قيمها هي قدر انتها مدن وعيد مبارك كل عام وانتم بخير من البضاعة عالم كتشوف تانس والبضاعة ونسان يوقت والبيض انتهي كسر وهذا برامج كنا عيده هبين كنا عاوا وطبعا اي ديار نوغيهين اما ان قلق قيب قادنا يان انت بضن اما قيب كم ذا فنانين تدول ديغان كالصومالي ذا كوو ديغو على عدا ولي بكوو دقن كا لوغا هارا قيب تي دقن كان اداه ذي انا ايا شكرا برامج كي دين لسو عدسين دون تاه تيك تيك تي في اي دون كلاسو عن دون تام برامج كنا عاوا انو طبعا كسر دويني نو هبين كعيده برامج كنا ينو اسكب بلابن دونا وعيده عيده عيده عشيري درس وانا قبال عيد العافية عيد مبارك عيد وانا احسن كعيده waye hayda wadayaal markii hore tabal waxaan ugu horeen ka bilaabaya barbarkayga midig oo dabcan oo fadhiyo abwaan ismaan oo dabcan kamida abwaaninta iyo fanaaniinta dawlad deegaanka Soomaalida dhinaca dhaantadan ayaa isugu fiican yihiin balcaawo waxa weyno wado iyo markii ugu horeysa soo dhaweyntiisa inuu dabcan ciid mubaarak ah dhaho waxyaabaha weyno wadana u deyno soo bandhigo markii horeysa si balxaga ciida inuu inagu soo dhaweeyo oo ciid wanaagsan oo idin dhaho ayaan ku soo dhaweynayaa ismaan soo dhawo عيد مبارك كل عام وانتم بخير نبغى صاحب النهيبة وحولن شري مركو روين عيد مبارك ده وان عربي قاقون مركو ده مبارك كل عام وانتم بخير كل نفس دقيقة الموت يورن شري مركا لكن اول كلا قرانا يا عربي يو يدون ميسا كل عام وانتم بخير نحن لها دمان امد مسلمين تا قارهان امد الصوماليات امد ديغان كصومالي دا ميلك استيتشوغان نحن لها عيد مبارك كل عام وانتم بخير سند كان هلا سند كان سند كيس إلهي هنو قرسيو النبض غب عاف ما تغب برواقه يو براره هنو قرسيو إلهي عماش الصون ك عبادة الصوق ودن إلهي نقبله وحلي هاي لما كل عام وانتم بخير أبو مهتسين يا هاي أبو عن عثمان دانتو بال أنت هنا gudagelin ama aynaan u sii gudbin qof walba mar baan ku soo dhawayn doonaa microphone-ka hadii Allah uu dalihmo oo dabcan ciid wanaagsan idin oran doonaa inta uusan inoo soo bandhigin caawa maxaad ino wadaa maxaad soo gutala gashay dadka way diyaarsan yihiin mid waxaan kala xumaad diyaarsan waa beenti waxaan u wadaa dhaanta la yiraahdo xamdi yaan wadaa xamdi dhaanta la yiraahdo erayadeeda waxaa iskale erayada yaa lahaa haa erayada aniga lahaa laxanka waxa ha laxanka waxa lahaa abwaan eeshala ya iskale aad baan halkan uga salaamayaa muusika waxa la iyo cod iyo farsamada dhan waxa iskale abdii qahaar saganaad baan u salaamayaa waxaan leeyahay dhamaantin ciid mubaarak kullu amaantum bixir way hay'ad buu mahadsan yahay bal waxaan arki doonaa caawa dhaantadaasi xamda iyo dabcan qaabka ay u dhici doonto bal inta aan dhaantada ugu gudagelin hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo dabcan abwaan baa tahay dan tan ade waad qaadayo fanaan baa tahay abwaankiina waa tahay bal waxaad iga sheekaysaa qofku markuu yahay abwaan iyo fanaan isgalay fanaaninta kale farqi inta leeg baa u dhaxeysa iyo qofkaas abwaanka ah ilaa isaga wixii baa isku jagacsanayay inuu su'aasha waxaan jeclaan lahayn aad muhiimad weydiiso waxa igu celi wayay aadan ma san tahay malaa si fiican imaad maqleena waxaan ku yidhi markaad abwaan tahay fanaana tahay fanaaniinta kale kulli waxa laga yaabaa inay ka hawl yar yihiin qofka markuu abwaan yahay fanaana yahay aniga aadan baa si fiican u garanaya anigu wixii ma waxba kama garanayo marka bulshaduna sidoo kale waxba kama faansana marka culays intee la egbu dheer yahay qofka abwaanka iyo fanaanka isku yahay fanaaniinta caadiga mar labaad su'aashaas waxa ku fiican in la weydiiyo qof aan ahayn abwaan ama fanaan kaliya ama abwaan kaliya umba garan kara si wacan waxa ka maqan isaga waxa ka dhimanay qof kale qofkaas aad dareemi kara laakiin anigu waxa ila tahay wax xaalad iska caadiya oo
وأنا عدنا وحلوة ولا ديرين وبيت معنا جيلت هاي مركا لكن ها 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 مركا علشان العليس مكسرين يا هذه مدام نقول العليس حتى بغير دريمية حتى بعليس بغير دريمية حتى وقع مصارك ها مركا كلي بروح ويدين دونا كوا كله way hagaag hadaba baldaantida xamda iyo waxaan kala dhaxbixi doonaa abwaan Cismaan hadii Allah uu dalay qadaro ee marka la ciid wanaagsan ayaan idin leenahay dhamaantiin badaawadayaan سلي مال بحبه طشي حدتيه السمري وحتاي حقيق سيد حور العين عري شرف له قبيه حفيدي حمد ده مري حبنا تلاف سلي مال بحبه طشي حدتيه السمري وحتاي حقيق سيد حور العين عري شرف له قبيه سلاي سيدا حس كروك حاله تد امتي اي انتو اديكو حسيله طب حرق اداي قروح لاغو حدا كرتي يا حدا حرم لاغو سلاي سيدا حس كروك حاله تد امتي اي انتو اديكو حسيله حبت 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 حبت
حرفيو حمدي ياهي حمدي مذوق بلاي حارم قابا نبي حطن طاها ضطا way hay'ad buu mahadsan yahay abaan Cismaan dhaantadaasi xamdaya aad ka u macaanay dabcan intaas aynu kaga nimaadno waxaan markan aan dhinaciisa isagana aynu u sii gudbi doonaa hadii ay lahaa awood leh idmo farxaan oo dabcan dhinaciisa ku siixiga soo dhawo farxaan cul haye adiga laftirkaaga markale waxaan ku leenahay ciid wanaagsan bal soo dhawo caawa bismillaah ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair dhamaan ummada muslimiinta khaas ahaan asxaabtayda iyo faamilkayga iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad qab iyo barwaaqo iyo bashoosh ay nagu gaarsiiyo marka adiga laftaada ayaan iyo dhamaan fanaaniinta iyo baaninta barta fadhida waxaan leeyahay ciid mubaarak aad baad u mahadsan tahay farxaan oo ciid mubaarak baan adigana ku leenahay dabcan caawa waxa la oran karaa waxa isu yimid fanaaniin iyo abwaaniin aan kala dhicin haddii adiga laftirkaagu abwaan baad ahayd oo qaybta abwaanimadana waad soo galeysaa marka caawa waxaan dhaxda u fadhiyaa dadkii murtida waxaan ku oray kolla dhinaca ka soo tuuray kolla dhinaca kale ka tuuray way ahay farxaan oo soo dhawow haddii aan bal wax yar su'aal aan ku weydiiyo waqtiyada aadan fanka ku dhex jirineedan fan ama aadan wax urinaynin ama aadan hees qaadaynin dhaantaba ha ahaato haday doonto maxaa jeceshay inaad naftaada ku madadaaliso ayaa waa su'aal fiican kulley marka aan fanka lagu jirin waxa ugu fiican ee in nafta lagu maaweeliyay tahay waxaan malaynayaa waa cibaadada iyo alla cabsiga taan baan malaynayaa inay ugu wanaagsan tahay talabaad anigu abwaan inaan ahay ma aaminsani laakiin wax baan idhaahdaa khaasatan ragga garbaweynta barta ka muuqda markii joogan daabwaanimo waxa weeye waxaan ma sheegan karo laakiin barnaamijkan ciidda ee quruxda badan waxaan jecelahay maanta inaan wixii la iga bartay wax ka bedelan kaga qayb galo hees baan wada leeyahay xaal qaada jacaylow aad baad u mahadsan tahay farxaan cul haye heesta xaal qaada jacaylow kulley markii de qof kastaba markay aragaas uu maqlo erayga xaal qaada jacaylo waxba niyadiisa ku soo dhacaya ani ahaan waxa niyadeeda ku soo dhacday ma jacaylkiibu ka calashaan way isfahmi waayeen ama wuxuu arkay jacaylkii oo qaabkii uu ku yaqiin qaab aan hayn loola dhaqmayo kulli xaal marin baad siisay bal heestaasi maxay ku timid horta heesta xaal qaada jacaylo waa iska wajiye badan tahay laakiin de kulli qofkii curiyay oo aniga ah iyo de waxa is-og uun baan u malaynayaa qalbigayga dhabta marka xaal qaada jacayl ujeedadiisu waxa weeye waa jacaylkiiba garnaqsi jacayl weeye lala doodayo la leeyahay daanaasaa kuu ahaa anaasaa kuu ahaa aduse laakiin ta meel lamaadan dhigine gebi habaas bay in baad kaga tagtay marka waa uun jacaylkiio maxkamad lala fuulay waayahay aad baad u mahadsan tahay bal heestaasi xaal qaada jacayl uu ku leeyarayada adigaas kale codkiina waaba isla adigii cidda laxanka iyo muusika saartan ay noo raaci erayada iyo laxanku haa waa ana isku day waa aniga muusigu oo walaalkay ustaad ayuub haaruun waxaa sidoo kale farsamada quruxda badan raaciyey walaalkay cabdi xasan daahir oo ku magac dheer cabdiqahaar oon isagana halkan ciid mubaarak ka leeyahay marka waa sidaas waayahay waa si wanaagsan bal heestaasi xaal qaada jacaylow iyo farxaan colhaya ayaan markana idin kala dhexbaxaya
دعم وطيو اسكن كو حكومانا دي حرمادو نو دير تحيي intaasi balaynu kaga soo noqonay heesta xaal qaada jacayl oo dabcan de erayadeeda heesta marka duuxdan iyo sida ay ahayd iyo sida waliba noogu sharaxay waa iska fahmi kartaan anaga laftirkayo waa xaal qaadashada waan xaal marinayna jacaylka laftirkayagu oo xaaladahaas way yahay intaasi aynu kaga gudubno waan sii wadi doonaa daawadayaal isla geeskaasi aynu ka sii wadeyna waxaan u maleynayaa saaxiibadeeda dhinacaan iga fadhiya inay igu caajiseen marka bal dhinacaas aan u soo noqono mar kale dhinacaan ayaan ka bilaabi doonaa midigteeda maadaama aan ka baqayna igu seexseexdaan igu hordoodaan ilaa dhinacaan aan ku mashquulay cabdinuur ayaa geeskayga fadhiya cabdinuur gaafoote ama ilka case oo isaguna dabcan ka mid a dee dhaantooyinka dhallinyarada waxaan ku yidhi saa u dhex dabaashay soo dhowow cabdinuur gaafoote ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak ayaan waan dhowahay waxaan iyagana ciid mubaarak leeyahay oon salaamayaa abwaaniinta iyo fanaaniinta meesha isugu yimid iyo baxda saxaafadda intaa waxaan ku darsan anigu waan dhowahay laakiin abaaro badan oo ka jira waddanka muslimiintana aada u saameeyey weliba gobollada qaarkood aada looga soo calaacalayo ilaahay inaga soo bixiyo faatixada aan maray adin leh aamiin faatixada waa loo wada maray waana loo mari doonaa dadkana daawanayana inay faatixada u maraan baan rajaynaynaa aada baad u mahadsan tahay maadaamaad xasuusatay dadkii abaaraha ay ku dhaceen dabcan oo anagu aan xasuusan weyn adigu waad naga hor xasuusatay marka ciid mubaarak baan ku leenahay cabdinuur maxaad inoo wadaa caawa ama dhaantadaad habeenkan caawa ee ciida aad bulshada usoo bandhigayso maxay tahay dhaantada magaceeda waxaa la dhahaa madaha kugu yaalmacaan badanaa marka waxay ka dhigan tahay abwaanka inoo sheegi haddii ilaahay ku sami ogol yahay laxanku waa aniga muusig waa cabdifataax midhahuna waa cabdishakuur afmagaxshay waa abwaan aada qaali waa aada baan u salaamayaa marka abwaaniintu midhaha marka intay sameeyaan ay ku dhiibaan ama intii aada u tagto aad adugu ka codsato midhaha kuusoo diraan midhaha oo dhan kuu sheegi mahayaan mid walba waxa ay uga socdaan laakiin iyadoo todoban bay iyagu ku siinayaan dhowaan markay usoo baxdo bulshadii aad baa lagu weydiina waxa lagu dhihi meeshaa maxaa laga wada abwaankiina kuma sheegin meel walba waxay laga wada marka iyadaad ka dhexarki doontaan insha allah aad buu mahadsan yahay cabdinuur gaafoote dhaantadaasi midhaha kugu yaalmacaan badanaa kolay su-aal baa ka dambay doonte ayaynu gudageli doonaa bal dhaantadaasi iyo cabdinuur gaafoote ayaan mar kale idinku soo dhoweynayaa mar kalena ciid mubaarak ayaan daawadayaal idin leeah Cool.
عني يوب حراي مقا قاهل النخراتي يهو وحاطه مرب نوالي متي عيد مبارك عيد ونكسن كل عيدا